مسؤولين كترسان حزبك محافظة كولمية يا سير رسمي حرق وغتر أي حرون تبر كلن أو تاغريش حزبك سي أي سوغي من دوران وانا أي تاغريش فريمو هودا أي هلقا سيوغا قد بين دوران مسؤولين تاكا هول قري دونا حرون تاسي بر كلن وحفلة دانين تي سعوتي كسو قيب غلاي تاغريال بدان وكترسان حزبك كولمية هير دقمو يو هير قبالبا أغويهان محمد علي بله أو غورين فهفهية وچيد دا حرون تن بر كلن لو أساسي أما لو هير قري ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyay arintan muhiimada koowaad ee barkulankani leeyahay waxa uu yahay in la isku xiro oo la isku soo dhaweeyo xisbiga iyo hoggaankiisa iyo madaxdiisa iyo xafiisyadiisa gobolada iyo xafiisyadiisa degmada iyo taageerayaasha waa qayb ka mid ah isku xidhka iyo isu soo dhaweynta iyo wada shaqaynta xisbiga iyo taageerayaashiisa sida aynu ogsoonahayba xisbi kasta qiimaha uu leeyahay waxa uu u dhigmaaun qiimaha taageerayaashiisu leeyihiin xisbiba xisbiga uu ka taageerayaal badan yahay xisbiba xisbiga uu ka taageerayaal firfircoon yahay xisbiba xisbiga uu ka taageerayaal aqoon badan yahay xisbiba xisbiga uu taageerayaashiisu ay ka abaabulan yihiin ayuu ka qiimo roon yahay oo uu ka mansab sarreeya xisbiyada kale meeshan waxaa loogu talagalay ama barkulankan waxaa loogu talagalay inay yimaadaan taageerayaasha xisbiga kulmiyeed nooc kastoo yihiin hadday yihiin dad waaweyn hadday yihiin dad yaryar hadday yihiin dumar hadday yihiin rag dhallinyaro hablo nooc kastoo yihiin xataa haddaanay muraadba ka lahayn inay yimaadaan oy dadka wax weydiiyaan oo iyaga wax loo sheego waxaa kaloo loogu talagalay in taageerayaashu ay yimaadaan oo ay fariinta ku soo gudbiyaan haddii ay hayaan wax macluumaada oo ay rabaan inay xisbiga u gudbiyaan haddii ay rabaan wax haddii ay hayaan wax cabasho ah haddii ay hayaan fikir cusub oo ay doonayaan inay kusoo kordhiyaan xisbiga waa meel ay iman karaan oo ay kusoo kordhin karaan waxaa kaloo loogu talagalay in xisbigu ka faafiyo fikirkiisa hadduu xisbigu hayo fikir uu doonayo inuu la gudbiyo taageerayaashiisa halkan ayuu uga faafi iyo meelaha kale xafiisyada kale furanba waxaa kaloo loogu talagalay barkulankan inuu noqdo meel laga faafiyo barnaamijka xisbiga sida aad ogsoon tihiin shalay waxaa la soo bandhigay barnaamijka xisbiga oo ka kooban dhowr tiir oo muhiima oo ay ka mid yihiin dhaqaalaha oo ay ka mid yihiin arrimaha bulshada oo ay ka mid yihiin nabadgelyada oo loogu talagalay oo ka turjumaya waxyaalaha uu xisbigu damacsan yahay inuu qabto shanta sannadood ee ugu horreeyay ee uu xilka hayo sidoo kalena mas-uuliyiin kale uu ka mid yahay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada xildhibaan axmed yaasiin cale ayaanle ayaa madashaasi ka hadlay isagoo fariimana u diray axsaabta ku tartamaysa doorashada soo socota ee muddada gaabani ka harsan tahay waxaana uu axsaabta mucaaradka iyo maxaafadkaba u soo jeediyay in ay si qurux badan oo bilaa turxaana u tartamaan soomaaliland doorashay galaysaa doorashadaasi doorashooyinkii hore way ka duwan tahay waa doorashadii koowaad ee diiwaangelin nadiifa lagu galo maadaama ay diiwaangelintii nadiif noqotay ololuhuna inuu nadiif noqdaan rajaynaynaa cod nadiifana lagu rido madaxweyne xalaalihiina soo baxo waxaan idinku dardaarayaa ha caytamina ha caroonina ciid kale ciil ha u qaadina codkeennaynu ku ciil baxaynaa codkeennaynu wax ku dooranaynaa soomaalilan guul bay u gudbaysaa way gudbaysaa marxaladay ka gudbaysaa jirta dimuqraadiyadda waddankeenna taallaa maanta waa qaangaag dhowr iyo toban sanay maraysaa marxaladan cadowgu ishuu ku hayaa wuxuu sugayaa soomaalilan dib isugu noqota wuxuu sugayaa soomaalilan dib u saaqida wuxuu sugayaa waxuu ku farxo isagu shacbiga soomaalilan oo ilaahay kaashanayaana waxay sugayaan soomaalilan sii bislaata qaangaag noqota gudubta ka gudubta marxaladan madaxweyne cusub doorata hore u socoto iyuu shacabku sugaya mas-uuliyiin kale oo ka hadlay iyaguna munaasibaddaasi ayaa waxa ay yidhaahdeen dhammaanteen haddaynu kulmiyo nahay waxaynu u baahan nahay ololii baynu gelaynaa shaqadeenna sidaa aynu caawa halkaa isugu nimi inaynu u qabanno inaynu codoonno baynu u baahan nahay uma baahnin markaynu fagaarayaasha isugu nimaadno ama aynu kelikelida nahay inaynu xisbiyada kale qaranka wax ku nidhaahno caydu waynaga reebo tahay markaad taageerayaasha tihiin urur kasta iyo qof kasta oo taageeraaba waxaan u bahan in halkan noogu yimaado wakhti kasta afaraad ka saac meeshana way furnaan doontaa si aan iskula jaan qaadno aynu xooggeenna ugu
فيرنا هو كحس تجاه ما هو كحس تجاه كأكتر and تاول سكول عصنا أنا مالك أي سمية أنا قلت لكم يانا هو حين قرأ يبان أي وهي عايز قفكم يكون نقطة عايز قفكم بيدي وقول الله بتها ولكن كيسان ما لا بدن ما لا بدن وهل سياسي لكه الضيان أو يشكى صوحة بيقول أي كلنا هو عايز تنم بينه كل مية معها نبقى السوق معها كل مية معها لكن واحد ونعكسن حقيقة واحد تاني لجارو وأنا أختي تدو يا قانا. كنتي عارف إنه واحد عاوز مخاطي عدو تاعي حسبي وكل مية سيدوي على حسبي قان جارة وأنا هاي حسبي سعود برادا أما حسبي كوه فنايا كان بيكي أولها أي نودي أركروبينه. محمد حسين شامع تلفزيون كايستار مجال هرجيسة.